自分が Vull que el marcassador cuim a Damià. Vull que l'ho vaig demanar a Isto. Vull que l'ho jugo. Vull que s'ma abian mia. Vull que ho es que s'ho borien. Ebti s'hi carrerin. Marca adigo. Vull que l'ho intan l'aigam has gusar i sa. Aniga l'aig anna ha. Ma ugtahi, vull que l'ho abbaig. In ay berki s'bab ianis. Oma inta besma u madina ii sheegtid. Aniga ima bahanid. Walaalkay aad ugu baahan tahay. Saha dihin. Nimo igraal noqo. Mar kale ayaan wada hadlaynaa. Hoshan sanjabili le nanan ole mar ka roye thanks abar ono rasha dara ina sa ku dame istid marta telephone kirti ani ku dirgo ka tagay walaashay inaad taa madan maayo way habixin rala ho marka aad taaman karta an xawbaana meqa sadax hay suuqa faa waydiina in laga helo mahbub abu saata hay wa fiyaan alhamdulillah abu de ma ka heli kara afarkun هاي هو هذا وما حسنت ديارو لعبت هالو ها سحبت ما انت انا يوز قرنتين كلين ها دلوين كدن انا ما انتني قاده ديارو وحكستو اني لين لي وين ها هاي ماشيني هاي اول باشالا اساسن بشي غاو اركي غا ديار واي واكو فرينا هاي بي سلبي كل هاي واي نيمو waxay aad u jeceshahay walaalkeed Fuad oo ka mid ah dadka isticmaala maandooriyaha. Hadda waxa ay waceysaa Mahbuub oo ah jaceelkeeda si ay ugu qaado lacagta uu walaalkeed Fuad ku isticmaali lahaa maandooriyaha. Balse Nimo iyadu ma uga maadaama walaalkeed uu isticmaala maandooriyaha waxa uu kala kulmi karo caafimaad ahaan iyo qos ahaanba.